تعرف تبقى بركان قولي دواهي تعرف تبقى بركان وحيد غاد مني تعرف تبقى بركان إن إذن تود جينا إلى سمغ الدون إن شاء الله. ها على أساس سمغ الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة وادي مرزدحات حبيب مرسن ومال أي تاي مال أي تاي تلالو بشي تغبا تاي بشي لبي تبانات من ديزمبر لبضو كون لواتين لبضو عاو برامج كأن ديرت سبحان كسار دونا برامج كأن فلغين ترماه السياسة دا أنصر وضا فلغين دونا على بوبرتين barnaamijyada aan soo dhigno inuu yahay barnaamij aan shacabka Soomaaliyeen isla wada falqeyno wax isla meel dhigno aan isla wax isla cabirno caawa barnaamijkeenu wuxuu diirad saari doonaa xildhibaanada noo joogay xildhibaanada aanu haysanaa maanta oo noo ah xildhibaano maxay imisa u qaybsan maxaad ka ogtahay maxaad isku ogeyn caawa waxaan rabaa bal xildhibaanka aad leedahay waxa uu yahay inaad ogaato insha Allah adiga ayaadna la qaybsan doona barnaamijkeenu marka diirada waxaan ku saari doonaa ama warbixin aan ka soo diyaarinay magaalada Muqdisho sida aad arkeysaan xildhibaanadu ay yihiin xildhibaanada aanay sanaa waa shan qaybood shan qaybood ay ka koobin shantaas qaybood ay ka koobin ayaa waxaan rabaa inaan dul sagno waxaan rabaa marka shanta qaybood ay ka koobin marka horeysa inaan balanto dul sagno dabadeedna aduguna bal waxaad ka qabto iyo si kula tahayna insha Allah fikirkaada iyo aragtidaada waa noo muhiim maxaa waa inta badan warbaahinteenu oo warbaahin dadka inta badan shacabka Soomaaliyeed ee u ooman inay هذا ومن إن أي فيكو جدبيان أيان الله قب سناد سي أي فيكو سو جدبيان أنا من باريس مركز سميني أو قبل قبلين سمي مركز باركان كسمي سأيو تقانا أنا هور باين تكلي سركال إيه نك سومالي نك سو شقي وبلس كقولي بهاي دب باركان كدبيان يبلس قبيس كلا دون أتكو تقانا أي هور باين تكلي أو قولي بأن سي حر حرة أو أن جنبشرة أيدو عنن magac ay sheegay iska been sheegay magac ay wada ka been sheegay warbaahinta kaliya oo soo bandhigtay waan waxyaabaha wadaneed oo dadka Soomaali ugu jecelen ugu jeclaadeen isla markaasuna aan uga mid noqon oo runtii aan leenahay runtii aanu leenahay waa wax loo wada baahan inaan dalkeena wada dhisan caawa aan ku kala baro haddaad ogeed waad ogeed haddaad ogeyn caawa wax ka baro koo warta waxaan qabnaa xildhibaanada ugu badan ee aanu leenahay waa xildhibaano gacansaar la leh shabaab warkaas waa war xaqa u noqo xildhibaanada ugu badan oo aan leenahay xildhibaanada maanta annagana matalaayay ama xildhibaanada soomaaliyeed runtii waa xildhibaano ugu badan waxaan dhihi karnaa waa xildhibaano shabaab caddeynteedan kuu sheegi doona insha allah waa qaybta koowaad xildhibaanada ugu badan waa xildhibaano shabaab la shaqeysa waa shabaab la shaqeysa dhihi lahaa shabaab la shaqeysa hadduu shabaab la shaqeysan dee waa shabaab waa qaybta koowaad waa xildhibaano la shaqeysta shabaab
أما قعصار للشباب حلبانا نوحاو حلبانا بات ديبا أو بات سي شباب بات سي قيب نوا قيب حلبانا لقالها إيقاتان قيب كسية لكن أنا شغين بعض الأغلى لابو قيب كل سيدي حالة جرتا حلبانا اللي يرادو حلبانا دا برتا أو إسبارا دا حلبانا إسبار أطالو oo ay tahay shaqadoodu isbaaro dalka inay isbaaro dhigtaan bis jidada xilmaana isbaarada la yiraahdo xilmaana isbaarada isbaara u taala oo arki doonta insha Allah in soo baray doona waxa jirta marka xilmaana kale oo qayb kale ah oo isbaar la yiraahdo xilmaanada isbaarada xilmaana aan ahayn jir oo xilmaana qoor socod la yiraahdo xilmaanaas qoor socodka isbaarada ma ahan dadna xukuumad darsan شباب نحكم الشيخان نقوم دي كنولين وان احلوانو واقب عن يرين لفتيو إلا وحي قارا انتظر باعتمي وحا حكومة درسان وحا يكو درسان مجلس دادك وحلوانو إزقا قابية ودونتا إيا كنت ناس أفرت ملاسوا وإيسو بان نقدونا آنا وحكو درسان شباب كم أهلان نقوم دي كنولين ميل فقارا لغم أركو مقعود إنا أقونا أنا لغايا باب أما أركين باب قيب تاسو حوا قيب تليرادو حلوانو نقوم دكالي رادو اللي معنا كلا جرا مركا أو لدي كر اللي معنا ده دقال كل جرا شاب قيبت كلا اللي معنا دقال كل جرا شاب نبكا اللي معنا لقول جرا شاب نبكا ويبديهن يقول في وقيبه أذكر إن يقول وقيب لكن وحن يدير عدينا قيبت أفر شنطة قيبت إنك كوبين مركا أنا شنطة قيبت قيبت إيش يا محمد كرا قيبت دلالين شاب دلالين توا أما قعنصار كلا الشباب أيان لوقفوا كميدة أنصاغاتي لكن ليسكو ديريا وبدين ليسكس قال ده ما إنك قصوا بريك دوانا وبدين وديريا لكن محارب عابنا دي صوب بريكو قيبت الشباب كا قعنصار كا قعنصار كلا الأولى شخيص أما هو الشباب اللي كرا وابلا شخيص تام لكن أنا رحت دول مرة أنا كو سبيو كو أوبا عاو حاليا ورحمدو حقا كنت كو أن شباب وترد بدن رحت شباب أوبا دن أو شباب أوبا دن waxay ka soo galaan deegaanada waxay ka soo galaan Soomaaliland iyo waxay ka soo galaan Koonfur Galbeed waxa libaanada ugu badan ee shabab ah labaas deegaan ay ka soo galaan marka deegaanada ka soo galaan labaas deegaan ay ka soo galaan marka waxaan rabaa caawin aan in taabto xilbanaanada isbaarada waxaan soo qaadaa marka qayb kamida caaw sawirka arkaysan waxaan rabaa bal muuqaalka inaan kugu cusmo rabaa muqaalka aad isoo bandhig doono dhowr xilbanaan ayaan isoo bandhig doonaa markii horeysa raal ahaa qaybtan waxa weeye xilbanaan aan isoo bandhigay waxa la yiraahdaa qaybtan xilbanaan meesha arkisa xilbanaanada la shaqeeysta shabaab la yiraahdo xilbanaan la shaqeeysta shabaab ayaan rabaa inaan bal idinta taabto waa laga inaad aad yaabays xilbanaan shabaab la shaqeeysta yaawe bal kuwa qayb ka mid ah idinta taabo doona liiskooda gaalada ban inaan shado idin soo gudbi doona xilbanaan la shaqeeysta shabaab aw dhowr qof oo kamid isoo taare waxa kamid xildhibaan la yiraahdo xildhibaan la yiraahdo maaratay ii sheeg maxaan ku yiraahdaa dhagay ama xildhibaan kaloo la yiraahdo igdheer group saas oo kala iyo ninkan la yiraahdo maaratay ii sheeg maxaa la yiraahdaa wasiirka ah hadda xildhibaan ah ninka la yiraahdo wasiirka ah hadda xildhibaanka ah oo beeshan baa cadde ka tirsan saad arkaysaan xildhibaankaas isla waa xildhibaanada xildhibaanada marka waxaan rabaa marka xildhibaanada marka aan magacyadooda bal qayb ka mid ah idin taabto raal ahaada waxaan rabaa inaan qayb ka mid ah idin taabto xildhibaanadan kalena waa laba xildhibaano kalena waa xildhibaano kasoo jeeda Hirshabeelle waa laba xildhibaan xildhibaanada u taala isbaarada oo ah xildhibaanada isbaarada jira xildhibaanada isbaarada oo shaqadu dhanba iyo xildhibaanimadu dhanba waxay ka doorseen inay xildhibaano isbaarada yihiin waxaan rabaa marka ninkii la isbaan xaadoole saad baratay isbaan xaadoole oo ah Hirshabeelle kasoo jeeda عثمان حاضر أو هرشة ولا كسوة جدا أيا حلبانة إسبارة عثمان حاضر كل جسمها إسبارة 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 وكل جسمها رنتي وحا كلو جرا أصلا جروب كلا وكميديا نيل اللي يرهض أصلا اللي يرهض رنتي مارت إيشك نيل اللي كلو أصلا لم يدا وأصلا إسبارة سد وطالع اللي يرهض اللي يرهض اللي يكرو أصلا وضحك إسبارة وطالع markii laga reebo isbaan xaadoole ninkaasi waxa la yiraahdaa
عثمان حاضر نيكا اللي يراهو فردق من اللي هي فردق او اللي يراهو قاسم علي فردق نيكاس قاسم علي فردق من اللي هي نيكان ونيك هذا اسيد سو بخي دونا قاسم علي فردق با اللي يراهو وا خلبان كسو قال دغمدا بلعد خلبان قاسم علي فردق وا خلبان او تالا اسبارده هذا دد لو اركيسن اسباره دد لو ديلي او لو دباتي اركيسن ويلر الحكومه اركيسن او كميده اسباره اوتيل oo maxkamad ciidamadu ay xukun kuriday dadka soo adeegsaday isbaarada taalo waa atoriyashan atoriyashada way soo qaxeen waxa maray oo ka soo arreen waxa yimaadeen markii arintii maxkamada wiilka ay waxyaabaha bilaawad ay u jiqars waxa yimaadeen turkiga hadda turkiga joogan marka Cusmaan Xaadoole waa ninka isbaarada ugu weyn isbaaradu hormuudka ee ninka la yiraahdo maaratay ii sheeg ninkan Cusmaan Xaadoole waa ninka hormuudka oo la dhigi karo iyo ninka la yiraahdo Qasim Cali Furduq Qasim Cali Furduq iyo Xaadoole waa nimanka isbaaro leeyda oo la rabo dadka maanta u dhaartay xilbanaanigu u dhaartay dan isbaaro u taalmeel waayaan daro waana fulxum waana sawir xun waana hanaanka dowladnimo wax baabeenaya kamita marka muwaadin xilbanaankaadu adigu isbaaro u taala bal noo sheegada isbaaro u taala marka caawa waxaan soo qaadanay xilbanaan kale oo asna yiraahdo waxaan soo qaadanay xilbanaanada shabaab la shaqeysta waxa kamida ninkaan la yiraahdo aan idin soo sheegay xilbanaan way badiin katalori ku jiraan sida ay kula qeysaan shanta liiskooda habe barnaamij kale ayaan ku qaban doonaa oo aan soo dhigi doonaa waxa jira xilmaan ilaado ama wasiir leeyahay beenbeene oo hadda ku sugan wadanka Mareykanka oo goga xaal waa Xashi Maxmuud waa beenbeene ninka leeyahay oo ala barateen ku barateen warbaahinta beenbeene waxa la yaab leh inuu yahay asuulaftiisu la yaabayso oo adigu tiraadu caawo warniyo beenbeene se la socod beenbeene waxaan ku xaqiijinaynaa inuu yahay kooxaha runtii shabaabka la shaqeysta beenbeene oo ah dadka dalalka oo imaartay maxaa way asagoo waxaaba ku cadeynaa kaliya taas kilimaan beesha kasoo ka dhasho dad oo kasoo jeedo dhamaantida waa shabaab wadana dhamaantid ayaa marka shabaab asagana runtii mar uu la hadlay dad imaartay runtii asxaab ku dhaweeyda waxaan ka maqleen runtii waxyaab loogu dilo xakamayd oo faqii turkiska ma jarato tolku shabaab ay jiraan marka anagu tolkiyan lamida laakiin waxa way nin baa shaqaysi laakiin shaqada intii socod doonto ma aqaan nin baan imaartay ilaa sheeg ayaa sa shaqaysana laakiin tolku waa shabaab wey marka beenbeene runtii waxa waay wax aad looga naxwaad maadaama hadda lafteeda meeshaas uu ka lahaa meel aan isan quruxsanayn ay tahay haddana waxaad fahmaysaa inuu yahay kooxaha shabaab la shaqaysta oo uu gacansaar kala la dhow marka taas keliya kuma dhaheeno sababtoo ah ninku wuxuu maarataa cuno afkiisa ayaa laga dhadhamiya dhaqankooda iyo sida uu dhaqmo iyo sida ula macaamilo wax badan waxaan ogsanahay dad badan la dagaalama sida shabaab la dagaalama waxaa ka mid ah ninka la yiraa macalimuud dadka shabaab lidu kuwa ka mid ah waxaa ka mid ah ninkii la yiraahdo Jacfar waxaa ka mid ah maaragtay dadka magaca weyn sida maaragtay isheeg maxaan ku yiraahdaa Sambulush dad badanaa shabaab la dagaalan la dagaal aragtay dil aragtay kala dhexaysa dadkaas taariikhda ayada xuseysa waxaa leeyahay caawa shabaab dadkii waddan ka xoreeyay dadka hadii bir taariikhda la qorayo dadkii shabaab ka xoreeyay ama maaragtay kacdoonkaas ama shaqadii qabteen ay dhabka ahayd ayaa la oran doonaa mustaqbalku magac fiican ayuu soo qori doonaa laakiin dadka maanta ee shabaab la safan ee xildhibaanada ah ee arkeysaan waxa runtii xaqiiqda iyadoo aan la iska indha tirayn ee run ahaantiina xataa lafteeda fiiro dadba waxa hadal oo xasan shaqiiriya waxa ka mid ah dadba si u shaqeynayaan ee shabaab si u shaqeynayaan shaqadii shabaab hay laakiin aan sugeyn waa run dad badan oo laakiin iyadoo saas ahayna waxa cadda koob badan oo shabaab laftaa adiga maanta hoostaada jooga shabaabna aad ogtahay xasan hasan marka waxaa la rabay madaxweyne inaad ogaato laftaada inaad ogaato kuwa shabaabka laftaada adigu aad hoostaada jooga ood ka indha qarsanayso ama qabiil ahaato ama qabyaalan ahaato ama inaad rimaha ahaato ama saaxiibtina ahaato laakiin shabaab gacansara leh hadda aniga beenbeen oo kale waa kaaga cabsanaa been ku sheegay waa wasiirka wasiirada ka mid a waa nin asasoo shaqaysan laakiin waa nin gacansaar dhow la leh waa shabaab waxaa ka mid a maaragtay ii sheeg ninkan leeyahay ii sheeg maxaan ku yirahdaa raggan odayaasha hadda aan ku sheegayo oo uu ka mid yahay maarata labadan maarata isku sheegay inay yihiin maaratay niman maaratay siyaasiyiin rugcadayaal oo jilbweyne jilbweyne hadii aad noqosho siyaasi saas isku sheega waxaad ahay dad gacansaar fiican la leh shabaab waay turubka aan dhicin waay waxaa ka mid ah taa Mustafa Dhuxule waa ka mid a dadka shabaab gacansaarka la leh oon qaras ahayn waxaa ka mid a maaratay ii sheega maxaan ku dhegdheer waxaa ka mid a dhegey waxaa ka mid a dad saas badan oo la ogyaho dadka gacansaarka la leh dalaalinta u ah shabaab oo waddanka inuu xoroobo aan diyaar u ahayn marka xasan sheekh maxamuud laftaada dadka kugu dhow qaarkood beenbeenahaasoo kale iyo gruub saasoo kale waa shabaab
فالان كويرا عاو معلمو ان كوشاو وحا كميدا لفتي او قعصار كلا جيسو او كلا ساعمكي جيسو جيسو واكميد جروب كاسو كميدا ويبدين كوا مركي شباب صحا هاجر او كونفور قلبت كسو قل يغوي قلبت كسو قل قولو غوي او انا وركو دبا ان بحسب لان وركو وعديابا وانا مرب كلين وكو مارتا كعبادة برمان كلها وانا لبارا اي وحسان وذكر ساستا يهوب كحب او قدوه لكن وحال الرباب وحمركا داهر نسو انا داهر كاسك بلو وعلى قرب حسن شي محمود ملحوين هدي اذا عد كاتا انا دلك حرس لكن اسكا هنا العكو ارسط مدعين وحال اقرب ذكا قعصار اللطة هاي وصاحب بدا اهو شباب او لبو اقيا او دكا سوان اقين انا اسكا مال اسكا سارتو اسكا بريش حلالك عدك غادو كوب بدان الشباب او لشاق يستو اللقيا او هروق امني قوقو فشلمي ايا قعصار ايا شباب كوا ايا مارت هيدي امني كبدا مركا دادكي وحا كبدا دي وزيرك افشال سوق غاتو او ارنتي شباب دحون كوور افتلا لكن واحد كفا ايديس ان غركر يعد او كقدنا ما غران كر عيد او كقدنا شبابنا كقدمي ماي ومد كلا كقدمي وا مختار رو او كر رو مركا دا سو دويستي ما شباب دمان با غرو وا امير كودا كرو فدي حس دهرنا ما بدينا كلا سوفر سيس حد دهر ما سوفر سيس سوفر سيس انا وا ادي اد سياسه رنتي تاس وحي نقطي اد ياد رنتي وحي اب انا قاده كرين وا انا مرما انا قفت موادي كا سومالنمد كو ديرتي انا قاده كرين مختار رو بعد ان سوفر سيس برينا شعل ليرة سو فريس أمو حد كنتا حس داهرنا إنو حراد حق بمعه معه على لبوا وحبس سمن دوريان لبوا عدوى سوري ذي نين قار قصوا فكذا ميجر حس داهر عدوى إريانا كوم سو قلنا اسمه سوري أنا سو الإريا الإريا أو شاب إريانا أو دكا كلا دحي أيو سو قل نفتي سو عبسة مختار روب ونصاص سوها نفتي سو عبسة ما نه دتك هلا الله يقول هنا هل ما عص عبس مو يديس إنت دتك سو هرستك وما دي هاي دتك كان لا يجري مبدئي حلو دلي مبدئي أنا وأنصاب هرمود كأه وما ذي هل سكع في حتى ما وصلين مرك حسن وحسن وأدور لفت هذا إنه حمتي مرك حنج على عاو فلقين تين أيام قدنا قد كعدي فردونا إن شاء الله فرسبنا كنا فردونا بلا ذي في شب حلبان أعتقدنا نوعي كسمسين حلبان كسعدوكم مثله سنتا قاس سنتا قارض كي واصل هذا من الشباب لدوك أو شباب إنه قد كان لقح ديار أو جعلة أو dadka shabab la dirka dhaba miyo ku jira ma dadka birtu taalo isbaaro u taalo isbaarooyinka meelaha dhigdhigto xilbanaan isbaaro u taala xilbanaankaadu yahay xilbanaankaadu xilbanaanka maartay ii sheeg maxan ku raadaa mabaadiida shabab hoos kala shaqeeyo shabab la dhinaan laba kaarlaha oo shabna hub ka soo qaada dawladana dhinac la kula jira xilbanaan dhinac ka dhinac shabka miya xilbanaankaadu u yahay xilbanaankaadu xilbanaanka maartay ii sheeg hatirsan la yiraahdo oo aamsano sax garnaaya xilbanaankaadu ma ka shabaab aad ku taag ku bixiya oo maalat ishek xoog lagu heesto maalat intii soo tuur leeyaa soo tuuray ma laadi xilbanaankaad adigu ino shab xilbanaanduse keeba isleedahay waa dadka Soomaalida oo badi xilbanaankii u badan asleed bal waxaan rabaa markad inaa sa qaada dhigno bal aragtida dadka Soomaaliyeed si bal u ogtahay xilbanaanadu markad si soqon markaa ani caawa labada xilbanaan soo qaatay xilbanaan la shaqeeya shabaab aan soo u arnaa inay yihiin marka isku xisaab badan aan isku geeyay ee waa Mr. Dhigdheer iyo Mr. Dhigay iyo ninka kale oo maartay isheeg waxaan ku jiraa beene Israaci waa isku group waa dad isla wada kaas waa dalalinta shabaab laba kaar leh dad maqasho labada kaar buu isticmaalaan ee qolana waxa waa qolada shabaab lacag siiso maartay isheeg shabaab ka cabsanaay laba kaar xataa jeeso waa kamida laba kaar waxa kamida maartay isheeg dad saaso kale laba kaar reesho jira waxa kale oo jira group kale yiraahdo iska aamus waxba faraha gashan oo maarta aan lanaan shabaabna waxna siinin meelaha hoos hoos ku jira isqariya muuqub shaashadaha ka dhuunta mushaarka isqaata koor meesha yimaada hadii laga hadlay shaqo laga hadlay kamerada ka dhuunta dadka aan istusin sawirkood inta badan aan la arkin xildhibaanna u yahay kuwana groupna groupkaas waa marka xilbanaan marka xilbanaanka adigu ku tali xilbanaankaada nuucee marka adigaan kaarna aan noo sheegto insha Allah ee xilbanaan aad ka garanayso xilbanaan caaw shantaan hadii wax kale jiraan oo noo sheegi kartaan anagu maleeymeyno hadaan SWTV inaan hadii aan baartaan ama cilis aan ku sameeyno ama aan baartaan ku sameeyno shantaas mooyaan xilbanaanadu shantaas qoro ay u kala qaybsadaan hadii xaqiiq la fiirso wax kale oo meesha ku jira haday jiraan adan adigaan noo sheegidootin halka aad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadan TV waa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda oo aynu caawa ku falanqaynayno oo ku qaadaa dhigayno oo ku jirjirayno waa barnaamijkeena ku caawa xildhibaanada
alena shanta xubnood shanta qaybood ee xildhibaanadeenu ka koobeen aan ku qaada dhigan marka waa soo dhaweynayna welcome aan maraynaa fasbiqaanka oo hadda qadka noo furay wicitaanku waa lambarka whatsappka dusha sare yalla fadlan ha isku dayin aan wicitaan caadi ma soo wacdo ma qabno whatsappka ayaa studio si toos ugu xiran marka si aad barnaamijka qayb uga noqoto waan soo dhaweynayna aad iyo aad mahadsantihiin waa barnaamijkeeni falqaynta siyaasadda oo aanu ku falqaynayn taariikhda ayaana wax walba xusaysa taariikhdu ayaana sheegaysa maxay yidhaahdeen
أنا كهذا كروحي أو كأمسه صح إيه قف أسوي شقيه إيه قف بر إجبار وطاله هذا حقيقة ده كذا أو إجبار سيس وطاله أو مركب ده أنت الله يا عاو العك وخاتو هنتك وخاتو أو بح قف إجبار وطال إجبار كشقيه ناي أو وح كسوقي هاي وح كسدعاي قال لك الدرد أفضل بس إنه وأنا واي أو برنامج كالدرد كده عاي مدح توي دي وح كسبه مرك أنا وعادي لاي وعن قوى فكرك وعن قوى أرت إن أنا لسه في أول سنظامي للقو دو كجرو يقول جا كجرو دب كذا لا إن لبو في واي إن لبو في واي وعنو كل ما كتا وحنا طين لعنو بد أقويان وإله كعبسون لكن وحنا طين لعنو أقوى على فكرك هذا كغير قلب رامش كروح كلية هاي هذا وزير أبو كجرو كلية شباب اللوجا دول مدحينو بأصوح الشباب مرك فيري فيري حلبان شباب عم حلبان أوكي أوكي اوكي يا ايكن وزيرك وزيرك يا دورت اصلك التقييم هذا وزيرك حلو انا دورت بس بين اسكو شينا تاسو تبقو صحانا متو خلطانا مواصلانتا لكن حلوان قلبت مدعوينا كان الوزارون واصول مقعاوي هذا اتصالوا حيكو هذا مقتار روو وكلا مقتار روو يرديش الله كان حس دارو واسن بريالا كانو مارت ايشا سو محاي كل دوين مربح الدين لبقو دبا لبقو عدو لإريانا يوان فكر كيو ودمار ودمار دمار نمان اكتوبة كان اسنين دمر لبر دمر دمر لبر سمعنا ما يبغى مركب معيونه لبتيسو شباب لا تقالن كيسو مركب ينو دعات كتارين مو سالن كل ملاقى هذا كرا مايا مايا تاس مايا تاس حقيقة واي حس الشق مشروع واي وها مشروع واي مشروع قعون واي اجوا واي مشروع إلى ما يرسوا مركب أوه إلى ما يرسوا وقد ما عصروا إلى ما يرسوا وكذا مانين ما دمات الله ما دمات مركب دبكي أنا ما أنا مركب dadkii dadkii oo oo fiiri cunugeega maanta wuxuu ku dhashay Soomaaliya ku dhashay urudkiiga maanta wuxuu jiraa 28 sano xaqiiqatan ka kala hadlo adiga dagaaladii uu ku dhashay dagaalada dhacay uu ku dhashay wuxuu dhal hadda asiga qaraa waa waa cunugeega cunugii dhashay waa gabar dhalatay maanta ku dhalatay Muqdisho ku dhalatay Ahmed Jib ku dhalatay okay marka waxa ila meereysadii ma dadka si kale u arkay ila meereys waa ila meereys ma dhamaata Allah aska da wareegnu waa ما فهمت الكي صح مركه ولالو وحان وحي كو هداي كرام الهي سبحانه وتعالى وحان كبرينا الهي جل جلاله وحان كبرينا عوضا ان انا اني ما انت حلوان كيغا دين حلوانا كو جوي ما اسي كو درتا كلو كو در ما في هو ده سو شقتغ واي ده اسلام كو سو شقتغ او ما انت وح قبنا ور حلوان حتى نلش ارك وانا عزلا نلك في ولا لا يغ في عن كالي ما انت احمد حتى أدي يقف حتى حكولا ورا شقان كان هذا أثنى ولا هذا ولا معنا قان ولا كان كبر جي قفا قان ولا هن قفا وحبه أو معنا أو وحبه ولا هن أو وحبه صبر فيري دولة محلة تين دسم أو ولا فيري فيري وزير كريمه دبده ودبده إنه كصباحه دبلوماسي دبلوماسي إنه كصباحه وحريريو نيكلا ده سيردون كسيردون كودنك إنه على عليه oo wixda alaali waxa ka sii doonka joogo ayaga yaa qadiyad taagan ayaa qadan taagan ayaga hadd meel u jeed ee doon meereysay naman aqoon leh ilaahay subxaanahu ta'aala ka bariin la noqeyno kulligood in la xaq waay xasan sheekh abdullah ila kam u yar ilaa waa ku yar madaxa uu sareeyo ila madax uu hoose walaalo barnaamijka soo qabso gabagabeenaya barnaamijkana barnaamij shaac waay kulligood أني واحد قلت وأنا كنت سلام يا جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام وحن دريمنا أولاس حقا براب بشدة أولاس ونقاي سي فرس مغان كنو الشيقاي فكا دي اي سورقا نغطو وحن سكدين انو صلحو لك دي سعب مويسو وحن ملين ايام برامش مكاس عن رخصص سوق كوزو هلو السلام عليكم مقا عدنكا جوتو فاي سميا أوكو سلام يا adiga iyo tv ga tv ga dadka ku jira dhan kulli waan salaama caaw xilli fiican ay maatay caaw ayaan jira habeenka ma jira labada sabab fiidran soo galay insha Allah ay horo soo barka culaysna waan haystaa ilaa horta magaca uu sheegay hada waa u jeeda horta een uma maleenaayo qof oo shicib xildhibaan matala inuu meesha joogo xilliwaan walba isaga ismatala hadduu shabaab yahayna isaga ismatala hadduu calashi u shaqaystay yahayna isaga ismatala qof walba oo Soomaaliya u shaqo tagay isaga ismatala de waxba kama qaadi kartid ba hadaa wax ka qaadi kartid xilliwaanku wuxuu dadkiisa u yimaada markuu rabo gobolkiisa inuu wax ka bedelo oo shicibka wax u sameeyo oo dadka wax u qabto markaas adiga ninka ku matali kara laakiin nin ilmihiisa iyo reerkiisa u soo shaqo tagay
ama xaraan ha u keeno ama xalaal wuxuu u keenay wada wax xalaal keenay meesha ma jire qof reerkiisa u soo shaqay tagay waa horta mid waa taas sax marka marka aan axmed oo waxa rabaa barnaamij inaad soomaaliya maxaa u dan ah aad ku soo dartid hadaad ku soo qaadan kartid soomaaliya yaa samata bixin kara hadeer laakiin ayadoo la boodooyinka la haysto iyo fashilka siyaasadeed oo hadda lagu dhex jiro wixii aadoon la tilmaamin xalba inaad gaarna marka hore in dhaawacanaha dhibaato waddanka uu qof oo xamar joogta ama nimanka maamul goboleedyada ah ama dadka soomaaliya hadda jooga usoo shaqo tegay qofna dan shicib uu leeyahay uma imaan axmedow sax qof walba ilmihiisa iyo reerkiisa iyo familkiisa dad wada shaqatoona waaye oo maxaa cunaa ah oo dad ree aakhiraada usoo shaqo tegay ilan shicibka soomaalida oo soomaaliya ku dhex jiray waa dad aakhiro jira dad adduunka jooga maba ahaba dadka adduunka jooga waxyaa waaye dadka wax bedeli kara axmed waxa wax bedeli kara dadka aan soomaaliya gudihiisa ku dhex jirin dadka soomaaliya shicibka aan soomaaliya gudihiisa ku dhex jirin oo banaanka jooga waxbay bedeli karaan hadday iska daayaan qabiilka ay xambaarsan yihiin sidaan ay soomaaliya hadda ku jirta haddii ay 10 sano dambe kusii jirtana magaca soomaaliya axmed la raadin doona maxaa yeelay dhowr boqol oo nin oo mar shabaab noqonaya oo mar maxaakiim noqonaya oo mar qabqablo noqonaya oo mar madaxweyne noqonaya oo mar xildhibaan noqonaya soomaaliya ku wareegeysanaya lixdaa boqol oo qof seel isaga bixin karaa su-aasha waa in dadka dibadda jira oo waxbarta waa inay isweydiiyaan xataa shicibka soomaalida oo soomaaliya gudaheeda ku koray axmed waxayba u maleeyaan noloshii sida hadda ay tahay inay tahay maxaa yeelay ninkaan adigu kuusoo shaqo tegay adigii ma dhiidhiyaysid maxaa iidana ma lihid qabiil baad waxa waaye tuug ma aragta ma arkin dheh ma maqli jirta nabaddii riwaayaddii ahayd tuug ma aragta ma arkin dheh labadiina inta maraysa ma aragta ma arkin dheh soomaaliya lagu jira ma fahmta marka waxa weeye maxaa dana inay shantan qolo aan keeno xildhibaanadu inay ka kooban yihiin qolo shabaab la shaqaysato qolo shabaab lacag siiyaan axmed soomaaliya shan qofa usoo shaqo tegay soomaaliya dhegayso soomaaliya shan qofa usoo shaqo tegay shan qof aa soomaaliya usoo shaqo tegay ganacsata usoo shaqo tegay nin dhiigaaga ku noqday siyaasiya usoo shaqo tegay xildhibaana kuusoo shaqo tegay waxaa kuusoo shaqo tegay adduunweynaha adiga kuusoo shaqo tegay iyo usoo shaqo tegay ree aakhiraadka usoo shaqo tegay ilan shicibka soomaali waa ree aakhiraada maxaa yeelay adigoo wiilkaaga la dilay oo goblan ah adoo cunugaaga shabaab fiiri midna shabaabaa ka haysta midna waa la qarxiyay iska halkii nin lee sameeyey waxaasoo dhan ka wax qarxinaaya waa mid ka shabaabka u tegayna waa mid yaa qarinaaya waxaa qarinaaya shicibkii ree aakhiraadka ahaa oo qabiilku qarinaaya marka soomaaliya ilaa dadka ku jira oo siyaasiyiinta sheeganaya laga bixiyo meesha maahana soomaaliya waxba ma noqonayso ani fikirkaasaan qabaa marka hadda xildhibaanada baaritaankan aan sameynay maxaa ka dhiman isleedahay 5 qolo oon leenahay inay ka kooban yihiin baarlamaanku qolo ay tahay qolo shabaab gacansaar la leh qolo ay tahay qolo shabaab dhaqaalaha siiyo mushaarku fiiri xildhibaanka meesha fadhiyo xildhibaanka meesha fadhiyo mid shabaabaa keensaday midna wadamo shasheeyaa keensaday min siyaasiga madaxweynaha ahaa keensaday oo si uu beri mooshinka uga difaaco buu u fadhiyaa meesha qof adigu kuu jooga ma laha ma joogo mid qarax uu usoo gudbiyaa mid madaxweynuhu mooshinka ka ilaaliyaa midna dadka maaragtay gobolladan haysta afrika dadkan haysta oo shisheeyaha ah buu meesha u fadhiyaa oo waa maaragtay wax meesha fadhiyo ku ilaalinaayo sirdoon waay waa laguu soo shaqo tegay dadka shicibka oo masaakiinta oo ree aakhiraadkan loo soo shaqo tegay ree aakhiraadkan axmedow yaa ree aakhiraadnimada ka saari kara
والله إله كساري كرا لك وح كساري كرا بنغر وحا كساري كران كوشيغا دادك ديبادة جوغا او ودنيين تاه او ودنيغا اه قبيل انت اسكاد عفان مركي ديبادة هنوغو إمادان أحمد مدول بو ديبادة إماديانا حفلت إيه وحلوات بيقنا هل إريادو او ديبادة بها سوء آلي كروايان أما أفريكا أما يورب أما مرايكن قف سياسي أو صوماليا كإمادو وإنو سن ديبادة سوء آلي نورت او جالي يدالله سمايستو او دادك قدها ودنك كجير وي بابيان واري آخر هذا dadka adduunka jooga adiga ahmed norway baa joogtaa waxbaad ka baratay nabadu waxay tahay baratay adduunku wuxuu yahay aragtay sidaas oo kala raba wadankaaga in aan la heegsatis ama exactly laakiin lefteeda halkankii qayb aan ka wadnaa wixii qaldan tilmaan maya macnaha waxaan ka wadaa dadka soomaalida intay qabiilka iska dayso walaalo haddaad milyan dheer tahay oo balaayiin doolar ah haysatid haddaad ma aragta wax walba haysatid haddaadan qaran ahayn maya adiga haddaadan qaran ahayn haddaadan qaran ahayn haddaadan calan lahayn haddaadan waxba lahayn haddaa adduunka balaayiin doolar ku samaysa xataa waxba ma tihi hala cise aad iyo aad umaadsanta fayso umaadsanta ka qayb galaash kalaan siin wakti fiican ku soo maadsanta baay aad umaadsanta halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaada halkaa joogta saaxib magacaygu cabdullaahi waaye waxaa joogaa filan cabdullaahi ibrahim malasata yo barnaamijka gadaalka gaar ahee waxa riga daba geedba waa arkin baarlamaankan meeshan lasoo dhigay baaritaan aanu s w t v samaysay inay ka koobay shan qeybood shantaas qeyboodna ay keliyiin qeyb la gacansaar la leh shabaab oo la shaqaysata qeybna qeyb shabaab dhaqaale siiso dhaqaale canshuura laga qaato oo lacag canshuur ay ka qaataan qeybta kalena waa qeyb la yiraahdo isbaar oo isbaarooyin u yaala wadanka meelo ka mida oo isbaarooyin la yiraahdaa laba nina meesha ka magacaabnay oo isbaarooyin leh oo dad hadda lasoo qabtay wiilal yaroo hadda nin wax ku dilay xataa laftoodu ayagoo laftood kiiskaas laftiisu ee lagu soo hadal qaaday barkii maxkamadda la taagnaa waxaa kaloo jirta koox kaloo la yiraahdo iska aamus oo aan meesha baarlamaankaba aana ka muuqan meelo ay ka hadlaan ayna jirin isgam oo dad wax howlahan jira inay maro madaxa ka qirsaan jecel ismuujin kana dhuunta qolooyinkaas inta badan aan ismuujin qolooyinkaas waxaa la yidhahda qolada gambadka way gambadaan qolo kale ayagana jirta oo la dhihi karo qolooyinka dhabka ay ka tahay la dagaalanka shabaab oo dagaalka shabaab dhab u dhab ka yahay oo inay dadkan xor uu noqdo walaale waa ku fahm ma garat bal adigu qaarkood haddaad wax ka taqaano iyo haddaad annaga lafteena aad fikri ka duwan aad nagu soo saari karto ad leeba cabdullah iyo baarlamaankan kuu tumaa horta waa baarlamaanka ugu tayo xumay ma fahamta waa garta dhibaatadana waxaa keenaya horta waxaa ugu daran qolooyin malaamileeho koonfur galbeed laga soo aruuriyay waa garta qolooyinka shabaab inta badan shabaab waa lagu xantay malaamiley waay markay hadlayan waa laga cuudubilaysan aan fahanta kuwa moorya baarlamaanka hadda kuwa ugu roon waxaa weeyaa la dhihi karaa kuwa xaniyo hore kusoo baxay waa garta laakiin kuwa lasoo qoro sidii barakacyaal oo kaleeta ma arkino meesha horta ragga radiyey oo baabi'iyey raggaas waayo baabi'i doonana shanta sanana laga dhaqaaq la'ya ambaha laga soo dhex hadlo amba dadnuxumo ku jirta ha naqato waa dadka ugu daran oo dowladda iyo dhankii loo dhaqaaqi lahaa jalaafada ugu badan u dhigi doona mafaad waa garta kuwa waqooyi iyo laftooda shabaab gacansaar kale leh oo sida lagu xantaa leeyahay shabaab iyo gacansaar leeyihin ka war ne waa buuxaaniyaho waa qaybna gacansaar la leedahay magacajiibaanina malaamilimada waa u dhashay ninna waxaa weeyaan doqonnima ugeyaysa mafaad raggan gobollada waqooyi kasoo jeedo amba galmudug kasoo jeedo amba hirshabeelle kasoo jeedo malaamiley maahan laakiin qalbigay malaamiley ka yihiin waxaa ku jirto haddii nimankan laga adkaado ummaddan waa idin nacday 10 sanaa hortaagneedeen xil dambe magaciina dambeba waa laga gudbaa ma fahamta xil dambe iska dhaafe waa inaad jirtiin aad la jirina aad la iloobaayo ay ka fikiraan ma fahamta waa garta kuwaan isbaarad u talna kuwa isbaarad u talna isbaarloole warniya anigu waxaanba aaminsanahaba sanadkan kuwa isbaarada u aali jarto ninki xaadoolaahay ninki jacfar ahay oo isbaaroostayaalka ahay wax dhaama la waayba ma fahm
dalkana ayiga ka badbaadiyay ahmaq mudokororsiga iyo barnaamijki haddana ay ka furmaha ku jiro ma faan waa kartaa laakiin laftooda wiliis baarada u taala oo xaalada isbaarada u taala oo kale furduk ninka leeyahay imaarta ii sheeg maxaa yiraahdaa qaasim cali furduk qaasim furduk oo u taala ahay oo dad hadda lagu laynaayo hadda laftooda dacwadii meesha maxkamada lagu soo qaaday qaasim hadii xilibaan ma ay ka ka wasbixin qaasim joogan walaalo hadii qaasim xilibaan ma qaasim waa gudoomiyaha degmada balcad ma faan haye qaasim maxamed tala ninka xaadoola la yiraahdo ninka xaadoola la yiraahdo ninka ugu isbaara badan oo ahay hadda xilibaan qaran uu naqayay xilliga waa dadka farmaajo kusoo caanbaxay laakiin lagu fakada ma faan xilliga horena isbaarista ahaa jiray laakiin hadda aada mooddo xilibaanada qaranka dadka ugu cadcad oo lagu fakaday haddii ay naqato ahmaqnimadii oo mudokororsiga iyo in shabaab gobollada soomaaliya amba hirshabeelle laga xoreeyay dadkii loo fakada ku jiray jacfur mooryaan oo ahay ninka howlwada isbaaray ku ahli jiro laakiin waa ninkii lagu fakado ma faan marka sanadkan mooryaanta lagu fakiyay ma taalan dadka isbaara u taalo oo la ogyahay waxaadoo kale isbaaradiisi welina shaqayso oo dad lagu dilayo dad lagu taasaa laga hadlaa wixii isbaara isbaara u taala laga hadlaa fiiri waxaan isbaaro sheekadeer waa isku soo dhamaatay ma fahamtay waxaan shantii sano lasoo dhaafaa waddankan shabaab naqaseen mooryaane isbaaristana naaxay shabaabna naaxay laakiin wixii oo dhan hadda waxaa moodaa lix biloodo ugu horeysa inay ceeb sii naqay waayo ma fahamtay shabaabna ay gabaab sii yihiin oo meelay ku hoydaan la'yihiin shaqdoodi sanka laga heesto isbaarana hadda la leeyahay war hir shabeellow idinka bisa idinku soo hortay oo qofkii reer hir shabeelle xataa una kaftami karin ma fahamtay waa sax marka waxaanoo dhan dhammaaday ku socdaan waxa waayo soo madaxweynuhu sheega waayo lix bilooda hadda dhimanka bacdi shabaab sheekadoor waa dhammaahay waddankan in maskax kale loo keeno iyo sida lagu horumari lahay iyo haddii koox cusub soo bixi lahay sidii looga hortegi lahay waa in laga fikiraa shabaabna waa dhammaahay isbaarna waa dhammaaday madaxweynuhu inuu dagaalkan dhab ka yahay dadku far ayay ku godaan markaad fiiriso xilal horay dad lagu xamanayay shabaab inay weli xilal hayaan uusan xilal ka qaadaynin oo ay u horeeyaan saraakiil badan oo shabaab lagu xanto ama xukuumaddii hore ay ka tagtay haddii aan si kale u niraado oo gacansaarra lahaa shabaab gacansaarra leh fiiri xataa ilaa gurigiisa xataa wixii kasoo galan xataa oonan weli awadhoweed su-aashaas naftirkeeda awadhoweed waa iwid laakiin caawa si koobana kugu jawaaba awow haye taleski hore ninka ugu darano waddanka inuu burburiyo ka qayb qaadanaa lagu eedeey jiro amba qaraabnimo ha naqato amba dhega nuglaasho u dhega nugulya ha naqatee wuxuu ahay jeneraal biixi jeneraal biixina waa ninka maanta ciidanka aadayabaal iyo guulina qabsanaya hogaaminaya mar walbo hogaamkaa qaldami karo hogaamka dad badanoo maamulka hore ka tirsan oo dad hadda cusubo xasan sheekh la socda ka shaqo fiicanaa jooga mafaad dadka marka intii la kala shaandheeyana waqtiga qaadee dadka hore waa xumaayeen bis inta la yidhaahdo idoo hogaanka xumaado dadka ayna xumaynin hadda biixiyo kaleeto waa ninka ugu dhowey farmaajo maantana waa aragtay furumaha horeu ku jiraa marka dadka hore ma wada xumayni intii la kala shaandheehana waqtigii qaadanaysaa ha deg degna macnaha lagumaasantahay waa maasantahay caawa cilad farsamaan haysaa waa maasantahay laakiin studiya qayb ka mid a qaybta baraha bulshada waxaa laga sheegaa inuu culays uu ka haysto studiya laakiin dhinac kale waa si streamka caadiga waa toosiyan waa kaga mahadcelina aadan kaga mahadcelina cabdullah barnaamijkeena halkaasan kusoo gabagabeynna aad iyo aadan kaga mahadcelina saaxib in sha allah barnaamijkan ee caawa baxay waxaan rajeynaynaa barnaamij kaloo ka teeweyn oo aan kusoo bandhigi doono liiska xildhibaanada siday kaliyiin ayaanu insha allah idinsoo gudbi doonaa saca waqtiyadana soo haya maalmahana soo haya iyadoo weli ay shaqa ku socoto ciidaan u dan leynay ama ciidaan dhoweysanno ama ciidaan naceyb gaar u qabno ma jirto laakiin haddii aan nahay bahda soomaali wadan t v waxaan alaaba diirad saarnaa dalka iyo diinta wixii wuxuu tiraya waxaan mar walba daalad saarnaa sidii shacabka soomaaliyeed waxa dhabtaha xaaladda dhabtaha ee in laga hadlo ama dadka somaliya sla falaqan loo baahan caawa barnaamijka halkaas kusoo gogaba haddii aad hayso talo iyo tusaale waxaad nagala soo xiriir kartaa whatsappkeena fariin cod qoraal labadaba aad noo soo gudbi kartaa dalka aad naga askale inaan xisaabtanno xaq baa u leenahay cid walba oo mas-uul haysa ama xilaysaan cid waxwalba wuxuu yahay waa inaan ku tilmaami karnaa sonoma bandhigi karnaa aad iyo aad aan u mahadsan tahay taariikhda ayaan waxba xusaysa taariikhduna waa midda been mashagtada taariikhdu waa aniga waa adiga waa aniga waa annaga inaynu daacad ahaanno oo aan danteenna aqoonno inaan danteenna aqoonno oo
أنت دالو دالو.